الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مركو غوريسا إلى يوم هذا علينا ما شأن سوكا يكينا ما أنا كوا هوشان مهم كا سوون نمت إلى إنه حكر جيرا إنه دمان تنبا إنه محلي رأي هذا قول يو سوون أكسن أو دم بيو ذات كلا دورتو عصبنا وكو قرب قلا مركو كلا وحنا روينا يوم هذا عليو قدي ما مسؤولين تي سو ودي سنادي لا سو دافاي او هادن هلكان سو غارسيسي ميلو ناكسن اوف بيان سو غارسيسي ا حروان او ماد عليو غودي دورشدا او سيده قروخدا بدن او ناكسن او دادينهي ا وزاره دلنيريد اسبورتيغا ايودنا قيب كا اهيد ا اروا سيده كاله انان او هانبليي غودي غال قسوبو لا دورتي هانبليي كلي ما هنه مسؤوليه داس علوس او لا سارين ان الهي او فودداي marka waxa ay la tahay aad baad u mahadsantihiin dhamaantiin dadka ka soo qayb galay waana mahadsantihiin xariirada iyo ururada iyo dadka maxaa la yiraahdaa sida wanaagsan oo maxaa la yiraahdaa noogu gartay gudigaan aanu ku jiro inay sanadaha soo socda inay mas'uuliyadda ayagu ay joogaan marka waxaan kaloo rabaa inaan hadii ilaahay yiraahdo aan is xasuusino dadka meeshaan jooga waa dadkii maaha gudiga la doortay kaliya maaha waa dadkii isboortiga soomaaliyeed maamuli lahaa weeye adinka weey dadkan iyo dadka xiriiradaad mas'uuliyad ka tihiin ururadaad mas'uuliyad ka tihiin ciyaartooyada iyo taageerayaasha aad maxaa la yiraahdaa aad idin u fiirsanahay marka waxa is leenahay hawl culus ayaa horta dadkan sportigana waxa la rabaa hadii la yiraahdo waa qor isu dhiib waa wax maxaa la yiraahdaa dad wada shaqeynaya oo team weega marka waxa is leenahay wada shaqeynta iyo in dadku si koox u wada shaqeeyaan sportiga waa wax lagu yaqaan weey haddaan la wada ma aha kooxda cayaaraysa kaliya ma team weega dadka maamulka oo mas'uuliyiinta taageerayaasha kooxaha kulligood waxa weeye waa wax laga rabaa wada shaqeyn iyo si team oo kooxa inay wada shaqeeyaan koox haddii garoon la geliyo oo kooxdu aysan isku fikrad ahayn isku meel u socon isku formula ku cayaarayn meel ma gaari karto waxaa la rabaa markay dadku inay horta fahamsan yihiin waxay rabaan goolka gaaraan rabaan inay gaaraan ama achieve gareeyaan waa inay yaqaanaan goolka dhalinayaan waa inay yaqaanaan kaas marka waa inay maxaa la yiraahdaa la toogto maxaa la yiraahdaa kulli lagu dadaalo sidii goolkaas loo gaari lahaa ama loo dhalin lahaa laakiinse haddii dad markii hore loo socday gadaal u socdaan meel kale u socdaan fikradu aysan isla socon waxay la tahay waxa la gaar waxay loo baahnaa oo meeshii la gaari lahaa lama gaarayo sportiguna wuxuu ka mid yahay sidiisaba waxyaabaha aan ku dhaqmi karin oo aan maxaa la yiraahdaa lagu ogaan karin waxa loo yaqaano nepotism ama qof jeclaysi qaraabo iyo qabiil ha ahaato waxay doontaba ahaato sportiga sidiisaba ma geli karo koox baa garoon la gelinayaa ummadda oo dhan baa kuu jeeda marka haddaadan waxba garanayn maxaa la yidhahdaa lugta la gaftid ama gacanta la gaftid kubadda ummadda oo dhan baa kuu jeeda haddana waa kasii daran tahay oo inta ku fiirsanaysa keliya maahane casrigan lagu jiro oo miidiyuhu meel kasta yaallo adduunka oo dhan baa ku arkaaya macnaheeda marka inaan ku dadaalno haddii ilaaha yidhaahdo wax kasta ama maamul kasta ama meel kasta oo la maamulaayo dadkii maxaa la yidhahdaa kartida u lahaa ama garanahay inay maamulahan ama ka shaqeeyaan garoonkaas dadka la gelin lahay inay yihiin maxaa la yidhahdaa dadkii u qalmay inay noqdaan marka waa waxay la tahay taasna inaan aada uga shaqeyno oo haddii ilaaha yidhaahdo inaan kasbanno waa ogsoonahay waddankeenna mushkiladooyin badan buu soo maray dhibaatooyin buu soo maray sportigu sidii ninkii iga horreeyo dhaqaa ama wuxuu umalaynhayaa abukaati cadow ma aha sportigu sidiisaba waa waxyaabaha hadda ugu muhiimsan oo bulsho kasta oo waddankeennateenoo kaleo ka mid a loogu talagalay in horumar fiican lagu gaarsiiyo haddii si fiican looga shaqeeyana uu wax badan waddanka ugu tari karo marka inaan hawshaas ka shaqeyno dadkii ka soo shaqeynaya sportiga waqti badan ku soo jiray anigu hadda kuma cusbi oo ayaamu a ka maqnaa laakiinse hadda qof ku cusub ma ahi laakiinse waxaan rabnaa haddii ilaaha yidhaahdo meeshii la keenay in laga sii dhaqaajiyo oo maxaa la yidhaahdaa aysan meeshii weli la fadhiin oo la joogin meel ka fiican in la gaarsiiyo maxaa la yidhaahdaa xadiis baa wuxuu ahaa man istawa yowmaahu fahuwa maqbuuh ninkii labadiisa maalmood oo isku xogtaa ay isku mid yihiin qof maqbuuh oo waxa weeye waxba garanay waaye sanooyin dadka isku mid u tahay oo isku si meel u fadhiyana hadda waaba kasii daranyihin marka waxaa rabnaa inaan annagoo ku dhaqmayno xadiiskaas inaan meel fiican u socono meeshaan joogno hadda inaan ka dhaaqno meel fiican la gaarsiino taasna keligeen ma gaari karno ummadda soomaaliyeed oo dhan baan u baahannahay kulligood meel kastay joogaan hadday tahay dowladda hadday tahay hadday tahay ganacsatada hadday tahay dadka soomaaliyeed oo bulshada qeybaheeda kala duwan marka waxaa la rabaa sidii lagu kasban lahaa sidii hore loogu socon lahaa inaan kasa shaqeyno si fiican uga shaqeyna haddii ilaaha yidhaahdo marka waa ka xumahay khudbo dheer baan galay ma doonayn inaan galo laakiinse haddii ilaaha yidhaahdo kolba manta isla joogno oo dambe ayaan si fiican uga wada hadlaynaa qorshayaasheena waxaan maxaa la yidhaahdaa aan ka shaqeyn doonaa haddii ilaaha yidhaahdo waxaan rabnaa dadkan meesha fadhiyo waana lala xisaabtamaya soomaaliya o dhan baana fiirsanaysa intaasoo kaamaraa noor taallo
قدي بقى الدورتي ملبان جونا ما معناه هذا ما نقوله اسمه محمد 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 حاجي فلا هذا الكلام اللي هو توكس هذا الكلام جوج ولا هي مرقى انت هذا جزء قبل قبل ما سنتي